barakaatu ha ka dhawaada barnaamij eed qiimayn leh ee geeg may bani rooga abwaan bazin oo ninku sheekay doona taariikh dirheewaneed iyo asal ahaan meelaha ku jeed ninku sheekay doona ee abwaanka may buu ahaa dadkii lankii abwaajin abwaan hay awshin abwaan hay abooshi oo abwaan ay hala kulmi hala sheekay sidii walbadan ku fahmi doontaan ee abwaan ha dhawaaw ee ha ka dhawaaw barnaamijka geeka may ba ninku taariikh ay ka fadaane masjiilka adoon ku faa'iideys dad kumay buu ahaa walan ku ogaayna taariikh dirheewaneed iyo nabi walan ku ogaayna taariikh dirheewaneed khaasatan meelaha ku jeeda walaal in shalba hajari khaasatan geeka may ba diiradin in saarta fadaane may buu ahaa maraf leh digli maraf leh khaasatan may ba diiradin in saarta fadaane maraf leh unoo ki jiidoona digil ilaa may buu ahaa meeli dadkan yani asal ku jeedan madag hadhowaw geeka may buu barnaamijka sakin ku fadhiin bismillaahir rahmaan rahiim ilaahu afkay baan ku hay qofka bini aadanka ee horta in adeeryaal may siin sheegay wali ugu sheega ama is dheega ama qaluubtis farto haraf leh inka jiididi iyo hadal ab ku deer ee leeyahaadiba qofku wali ugu sheega marka walaa aan oga mas obyaalkay taariikhaan aan ku hay yowalkiin ku taabada haye oo horti reewungaana eediye may ana dad reewung le raw afreey min reewung le raw afreey min reewne afart oday rahween le raw afart oday rahween afart muajjab le raw afart muajjab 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 afart ajaib le raw ha muajjab le re muajjab le re muajjab markan harafkan muajjab meelaha ku gaabi muajjab meelaha ku gaabi min kan marfli le ku gaadi min kan marflo ha mu a mahayna ja baadal ka reebe markum muajjab way haye min kan marflo aanka alaamu jinka jambalulu baad bagudu farta may buu ahaa farta anigu aw matriyun dhaliyo eediyet ka fahmi muajjab le re ma sha Allah muajjab markum مرفلين كمرياسة يردي ماها مرفلين كمرياسة يد ما دما وقتك مرفل لو محمد ثهوين ماها مرفل ما تخيون يلا ره ما شاء الله مرفل ما تخيون أو مرفل ما يدلي مدوم مرفل مدوم مرفل يدم مرفل يدم مرفل هنجل مرفل دلي هنجل مرفل دلي ها يدي مدوم لامو مدوم لامو قرقن مدوم ii eelay midowii lere dergina madow ii eelay midowii lere ha haye derginiga ay eelay faameen dergina xariinga dhali dergina xariinga dhali ha ha urudka lere eelay urudde urudka eelay ha haye eelay midow mirfli urudde ha eelay aw midowagna sadiid oday ya usuul urudde haye ko ka gudub markan eelay midow mirfli harimo gargin midow lamadaas isla dhaladeen ko ma jarada taw edmirf dhali aw edmirf le ha lika aw edmirf li lera lika aw edmirf le ha aha yantaro edmirf yantaro edmirf gorlabo edmirf gorlabo edmirf le bahalki leray balkan oo hilide hilide oo edmirf hilide oo edmirf le ha aha shanta ale min nimanka jaraano le raw le raw reer dafed le raw aha hilide hif mugo edmirf hif mugo edmirf le barbaro edmirf barbaro edmirf le lika edmirf le yon haam lika edmirf le haam ha ko todobaad aw hinjing nimanka le raw jaran todobaad aw hinjing le ha todobaad aw hinjing le mirf le re haye afar boqol hor afar boqol hor oo adiba ka saaso reer boqol hor le raw goomal disow yalale eemidu fahmi kasay mas bakas kasay afar boqol hor afar boqol hor le takin deki ma jare afar kale jaran oo aw daawud hinjin le dhali afar reer bay le raw aan aw daawud le isla dhali aw daawud hinjin le dhali may bu afar reer bay la raw shanga iski in odiga dhalo ahaan hoob le ron sah haraw hinjing haraw hinjing le beri hinjing beri hinjing le todobaad hinjing le marfli naaw todobaad hinjing le marfli naaw iska naga ha todobaad aw hinjing le marfli le ka wad marfli lamaad aw midow marfli le marfli hortan taasan shalba marfli markin taasan shalba aha adana
kadagan ahaan 98 la leh 98 ta ku way joofaday ha 98 markan geenan in aftini 98 aha 9 magdoonte ay may la ray aha 9 magdoonte 98 tumay afar la leh 98 tumay afar ay 9 magdoonte ha haye ya la leh 98 ka badan oo tumay afar ah 9 tumay afar ah 9 sidee la 9 ka tumay afar ay isbar dahayn ya ha isbar dahayn sidii oo jiilka usub anta ku koytan markii leer fahmaan abtiridi on fahmaan eed eed yalli sheegay ma wal oo aragtay aad dad halku dhibaato lagu wada doonama eed eed onogkii ka hoobad abtirkii ka anay sheegna baadu baadu lalaalo eed eed garabka liis ku qabsaday abtirsay abtirka sahay dhan wal rebeena lag sheegay ana lag sheegay waa abtirka tir li sahay ma abtirlo eed eed markan sagaalka markuu sagaalkii siyeedka sagaal gudoonte ay siyeedtu muya farrew haye sagaalkii ngamari sagaalka magdoontada lama dhaahod lama dhaahod hubeeriin taro lare lama eelgooda lama geelili jilblu lama eelgooda geelili jilblu ha aha afar haysad lama barosile lama barosile hadama iluwayo hadama iluwayo ha li haysad lama ganaana lama ganaana wing igasar gudu lama ganaana gubaabin igasar gudu ha aha eeli sagaalanka eeli sagaalanka ha sagaalkay sagab sagaalka sagab haye siyeed tumi afar ay fadana siyeed tumi afar tahay tii ka bare haye afar boqol hore uu daawadin jigli dhali afar boqol hore uu daawadin jigli dhali daawadin jigli marfli dhare daawadin jigli marfli dhare ha aha ka gudub afar boqol hore aha goomalo uu jigli diso uu jigli yala li jigli ee mid jigli dhare aw hinjil mir fidal fahmi haraw hinjil haraw yari haraw wiini la rehi haraw ilisan ko lam har ganga la re ha haraw iyo leesan la re atin hob ha haraw ilisan ka fahan ahan saasa li re laakin iyo baharaw yari haraw wiina haraw yari haraw wiina ka wi markan saan baradaas haraw wiina haraw hinjil mir flu haye hasan shakabna haraw injili le raa raa qas leh abtirsada ko haraw yaraag markin hatmay ba beel leesameed yaan faham asla daladeen ka keen daladeen ha aye anu nugay hada mad manuur erdi oo kale mad manuur erdi mana adin mad haydi manuur nugan biidi nugayni mahamad erdi mahamad mahamad oo kale haye lam haraw le re haye intan dhaki saan baratay lam midow haani anakin sheegay oo urud kaayoon fahmiyon aw midow mirfi dhali meega qabtaada hatmay gabe lama hargan lama midow lama midow afar boqol hor afar reer bay afar reer bay tumi lama magarto tumi lama gab waan jeelka darsay tumi iyo sadde hilidu ka darsay tumi afar tumi afar ba ka darsadaas ay sharaf sharafa ka dartumi liyu anta askeen tumi shan askeen ha ha laakin sharaf tii reew ku dhonga an dhahayta federaalo yeeda federaalo ha haye sagaalka ka jirta siyeedka ka jirta idiyanka jirna male maasinta abwaane markan sagaalka ka jirta siyeedka ka jirta ay sharafta eed eed wa bilahi tawfiiq ma ingo gaada saana abtirada in dhungna wal meel ka jiru dadka reewu la raw sid wal hada ku gaabiyasan haye horta abtirka magiimayasan ko lanka hag jira dalkan hal gami oo oboogin haay geesiga haay qariyasan lamu geesiyalka qariyasan haye dadka oo wax barashada ka dhadheer magasho sidii ka sanqab amal markuu abadiyo mal qariyo ha dadka abadiyo on qariyeen wa billahi tawfiid lanki murun ku qaba goobta sahno la hariire oo la raw afyal miidi eedii oo uu rukun ka ana lanki daawu ku qaba mas abtirkaas wal ka dara koro mas wal ku dhimi koro kiniin faa'iiday koro oo beena sheegdan dara koro dadka sugan anta ka sugan wa billahi tawfiid gaar ahaan guud ahaan anta marifle digil reewno taasi ku salaaman wa billahi tawfiq salaam alaykum